Yeah.
marka kale ma aha aad kaama dhicin markoo dhan baa waxay wada noqonaysaa iyo dhodo baa dibadda loo soo saaraya baa saara ma aha rabci baa tii yahay waxay ma lagu wadayaa tabanow gabiidi maari li wala madaw wuxuu jecel yahay muddo ku masaara wuxuu jecel yahay ha dimarka waxay inaan ma ka dhiga maari sida maalin ciido madalaysu soo baxay oo magaalo madaxdi marduuf jaadi soo galay mijinta aan ka helay meesha aan la galay sidaa ugu murqaba ayaa kugu mataara xarkada aad soo qol ka dadka lama hadl caasimad baad soo galaysaa iyo marduuf jaad waxaan u leenaa anagu mijin gaaray mijin qaadanays aro waa xalyo salaatu shalay duba korba ka dhigtay meeshii aro anigu waa xalay tu murqaanka murqaanka cirka sidaa bakoorad ugu haya dhulkan aan cagaa la gaadhi waayaan saa u shamay raacayo ayaa ka tagay oo meeshii dabeed tii micinta ku oran jirtay oo micinta yeesi wariyahay hebelow soocana micinta ku galay ku oran jirtay magaraysa tii baan isku qaaday shan micood iyo toban kumba ka qaatay fiidkii oo asiibtay inna lillahi inna ilayhi raji'un oo tamaha ku galay taas waa qandari maay ma geeyay qallanta loo geysi rabadaan horteedii magaraysa ayaan micin ka sawiray inta ay gooba harin xasaro faaraxo jaamacu maadalo yooriso qadar waxa suuqii ma gaayo suuqidiina